isbitaalka guud ee magaalada Burco oo sameynayay muddooyinkii u dambeeyay horumar, adeeg ballaarin, dardargelin shaqo iyo ka jawaabista baahiyaha caafimaad ee bulshada gobolka Togdheer ayaa waxaa kormeer ku soo maray maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco oo u kurgalay habsami u socodka shaqo iyo adeeg bixin ee isbitaalka guud ee magaalada Burco. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa mid mid u dul istaagay dhammaan qaybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Burco oo ah mid u diyaarsan shaqo wanaag, hufnaan ay u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabkii shaqaalihii dhakhaatiirtii ka howlgeli lahaa oo ku gaashaaman aqoon iyo xirfad sare. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in isbitaalka guud ee magaalada Burco maanta ku jiro marxaladdii ugu wanaagsanayd, isla markaana u diyaarsan yahay ka jawaabista baahi kasta oo caafimaadka. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Burco Dr. Warfa oo ku soo dhaweeyay mas-uuliyiintan isbitaalka ayaa warbixin ka siiyay hannaanka shaqo ee isbitaalka guud iyo adeegyada ay soo kordhiyeen. Horta isbitaalka Burco waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn waddanka, waana isbitaalka labaad. Waa hospital ay u dhameystiran yihiin agabka caafimaad ee lagu shaqeeyo iyo dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh, baaxad ahaanna qaabili kara bukaanada gobolka iyo waddanka oo dhan inta ugu badan qaabili kara. Hospitaalka xaaladda uu ku jiro hadda waxa weeyaan xaaladdii ugu fiicnayd ama marxaladdii ugu fiicnayd buu ku jiraa. Wax kastiba sidiisiiba u shaqeynayaan shaqaaluhu, waxa weeyaan shaqaalaha weliba hospitaalka Burco waa shaqaalo moogtahay waqtiyo duruufo adag ku soo shaqeeyey, waa shaqaalo u baahan in loo mahad celiyo. Iyagii habeen oo dhan u soo jeeda bulshadooda say ugu shaqeyn lahaayeen oo moogta guryahooga yimido hospitaalka u seexda, unbaan marmar aloorti ku soo toosnaa social mediaha waxyaaba dacayadu iska jira. Waxaasina waa kulley waa ciddan gaara leh hospitaalka waxa weyn habeen iyo aroorba uu shaqeeyaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhalinyartaasi in maamulka ah ee Barasaab ku-xigeenka iyo maayir ku-xigeenka ee iyagu yidhi waxaan meelaha ka aragna aamini mayne sida hospitaalka u shaqeynayaan ayaan soo ogaanaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan la leeyahay hospitaalku waa hospitaalkii Burco ka maamul ahaana maamulkana isbedelaa. Waxa weeyaan anagu waxaan ahay nin dhakhtara meelo badan ka soo shaqeeyey, hospitaaladana kala garanaya. Maanta hospitaalku marxaladii ugu fiicnaad buu marayaa, ha ahaato xagga shaqada, ha ahaato xagga siday u helaan shaqaaluhu mushaarkooga oo ah intii ugu dambeysayba mushaarkoodana si fiicanan u bixinayna saddexdii bilood aan u joogay. Waa isbitaalka weynaa Burco, khaasatan qaybta shaybaarka. Shaqadu waa taanoo socotaa si habsanoon inoogu socotaa, wax dhibaataana ma jiraan. Adeegaanu si maalinlaha u qaban jirna ayaan shaqadii u haynaa. Annagoo shaqadii wadana iyo maamulkuna soo booqdeen, wax dhibaato oo jirta ma jiraan. Dadku dee dacaydaha laiska wada dee dadka dana gaaraa la mooyaane. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa si niyad sami ah uga markhaati kacay wanaagga iyo shaqada isbitaalka guud ee Burco ka dhex socota, waxaana ay tilmaameen in maanta uu ku jiro maalintiisii ugu wanaagsanayd isbitaalku. Geesta kalena waxay wax laga xumaado ku tilmaameen in qaar ka mida bulshada uu dhibaayo wanaagga, horumarka, tayada iyo ballaarinta isbitaalka guud ee Burco ka socota, isla markaana dacaayado yaryar oo raqiis ah oo laga leeyahay bay dhaheen dana siyaasadeed ay uga dhigayaan dhaliila. Agaasimo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay runtii inuu halkaa maantayna soo tusay isbitaalku inuu aad iyo aad u shaqeynayo. Waxaan indhaha ayaga ku soo aragnay qaybtii dialysiska ee dadka keliya xanuunaya runtii lagu meedhayey. Waxaan tagnay qaybtii ICTU-ga ee dadka maaragtay xaaladoodu ay aadka u daran tahay runtii ay ku jiraan. Waxaanu tagnay qaybtii radiologiga iyo ICT-ga iyo ultrasound-ka labadaba oo qalab aada u casriya runtii uu yaallo. Waxaan tagnay qaybtii tarmada iyo dhaawacyada degdega oo iyadana runtii lagu soo gudbiyay oo cusub. Waxaan tagnay shaybaadh casriya. Runtii intaan garanayo cusbitaalka guud ee Burco maalinu maanta ka function badan yahay oo ka qurux badan yahay oo ka qalab badan yahay ma jirto. Waraxmatashiilkuna meel walba wuu jiraa, saxaafadda wuu ku jiraa, bulshada wuu ku jiraa, social media wuu ku jiraa. Waxaanu leenahay dadka reer Burco warka wanaagsan sii daaya.
burco iyada isugu jirta xilka isugu jirtee barka sii daaya waxa wanaagsan ka sheega. Intaa marka laga yimaado dhakhtarku aada buu fiican yahay. Kormeer baan ku soo samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee dhakhtarka aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Kolley bulshaduna markay isku tashato unbay wax qabanaysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka danaha gaar kaale ee doonaya in dhakhtarka burca xidhmo, dhakhtarka burca ma xidhmayo, been iyo kiliib yaroo la duubana ku xidhmi maayo. Waxay joogtay saxaafad xore soo gudbinaysa waxa meesha jooga. Kiliibisi youtuber ma anfacayso dhakhtarka burco. Oon karaysaan dhakhtarku halkii ugu sarreysay uu maanta marayaa. Isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey tayeen iyo ballaadhinba ku sameynayay adeegyada isbitaalka guud ee Burco oo bulsho badani ay ka faa'iidaysato. Cabdisaaq Faarax Cabdillaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.